marayna lasoo labashadeedii halkaasaynu maraynaa caalamka iyo wadamada jaarka iyo cid walba wayna ixtiraamayaan cid kasta gobolnimadeena iyo dowladnimadeeda aqoonsatay waanu mahadnaqaynaa. Dhanka kalena ambassador cawdo waxa uu ku dheeraaday xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Ethiopia. Dalkan xidhiirka nimada uu soo jiray imanashaaku shan iyo labaatan sano ku dhow yahay intan xafiis diblomaasiyadeed ama safaaradan ku leen wadankan Ethiopia. Xafiiskan waa xafiisyada ugu xooggan ee wadankan jaarkan ahay, xidhiir dhaqaale oo ima naga dhexeeya xuduud dheer oo qura nagama dhexayso. Marka taana u eegayna wadadkuna xiriir badan oo ganacsi ay weligood lahaayeen, taas ayaa suurtagelisay inaan soo fiirano iyagana xafiis diblomaasiyadeed bay u leeyihiin ergeysa dowladda Ethiopia oo nagu mahadnaqaynaa. ugu dambeyn safiirka Somaliland waxa uu u mahad celiyey dhammaanba marti sharaftii iyo mudantii iyo saaxiibada Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadda 20-guurada ah maalinta xornimada qaranka jamhuuriyadda Somaliland. sida fiican uga soo qayb galay dabaaldega, waxaan kaloo mahadnaqayaa xukuumadda madaxda ka socotay iyo safiirada iyo diblomaasiyiintii ka socday dalalka kala duwan ee xafiisyada diblomaasiyadeed kula dalkan Ethiopia dhammaantood oo mahadnaqaya. Waan maca abdigool warbaahinta qaranka. Marayaan loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Hayat Regency ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. waxaa munaasabadda soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Ethiopia xuska 20-guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada jamhuuriyadda Somaliland oo sanad walba laga xuso magaalada Addis Ababa. waxaana xafladda kasoo qayb galay diblomaasiyiin iyo wakiilo fadhigoodii yahay magaalada Addis Ababa, saraakiil ka socotay xukuumadda dalka Ethiopia iyo wasaaradda arrimaha dibadda, ganacsato, arday, fanaaniin, suxufiyiin iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sababa. intii xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay maalintani leedahay. dalka Ethiopia waxaanu si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikheed ee jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maamulkii maxmiyaddii Somaliland British Protectorate iyo maalmihii madooba ee midowgii koonfurta Soomaaliya, sidoo kale halgankii nafuurnimada ahaa ee ay ku timid maalintan iyo munaasabadan 18-ka May. waxa weeye Soomaalida kooban ee ku xorowday gumeystihii Ingiriiska. Soomaalidu maraya maadaama qolkeedu iska weynaada fiilmaa, waxaan ku dadaalnay inay Soomaalidu mid ayno, inaynu shanteenii dowladda kooban ee ummadda Islaamka ay tartaa oo jaakeeda ay tartaa inay Soomaalidu doonayno. Markay Soomaaliya midowday, nin hortubayo tasiinka madowlaan laakiin walaalood Soomaaliya Talyaaniga iyo ku xorowday nin midowday iyo kadib midowdaasi ama sudarsadaasi muu guulaysan muqrax badaasi la doonayno nabar jabuuti markay xorowdayna markay aragtay labadiisaaaa wanaha baladaayagna waxay armayee anoo gooniga mahaanayna labadii qaraano wadawadawadawadawadii wakii dhaqdhaqaaqyo sana bilaamo 19-kii state tobanka may ay odayaasha iyo dhaqanka iyo waxkaraadka reer Soomaaliya isugu tagay buraha markaasay go-aansadeen inay ilaahdeen inay baasha in berigaaga geynay aan la soo noqono. saasay 18-kii may kusoo noqotay maanta waa 19-guuradii madaxa barlamaanka la soo noqoshadeedii halkaasaynu maraynaa caalamka iyo wadamada jaarka iyo cid walba wayna ixtiraamayaan cid kasta gobolnimadeena iyo dowladnimadeeda aqoonsatay waanu mahadnaqaynaa. dhanka kalena ambassador cawdo waxa uu ku dheeraaday xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Ethiopia. dalkan xidhiirka nimada uu soo jiray imanashaaku shan iyo labaatan sano ku dhow yahay intan xafiis diblomaasiyadeed ama safaaradan ku leen wadankan Ethiopia.
xafiiskan xafiisyada ugu xooggan ee wadanka jaanka nahay xiriir dhaqaale oo inaga ka dhexeeya xuduud dheera qura nagama dhexayso marka taanadu eegeyno dadkuna xiriir badan oo ganacsi ay weligoodba lahaayeen taas ayaa suurtagelisay inaan soo fiirnaano iyagana xafiis diblomaasiyadeed bay ku leeyihiin arkaysa dowladda etoobiya oo nagu mahadnaqaynaa. ugu dambeyn safiirka somaliland waxa uu u mahad celiyey dhammaanba marti sharaftii iyo mudantii iyo saaxiibada somaliland ee kasoo qayb galay munaasibadda 20 guurada maalinta xornimada qaranka jamhuuriyadda